دوان ايه يهاي دمار كي وزير حكومة دا مدحوين بيه كاتر سن موقال سيقر سودية لوغة دووي إساقو كدقان ايه عيدان كا قلب كسيدة ايه جمهورية دا سومالي لان سيدا او كالينا افلاقا دينا يقويس كا مدحوينة waxa intaasii ka horeeyay xubno xilal ka hayay xukuumadda Soomaaliland kuwaasii oo huwanta hoos u la shaqeynay markii dambe la goostay saanad military oo iska haadiriyay magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka soo dhacdo kale oo la yaab leh ayaa maanta shacabka Soomaaliland dhigahoodu ay maqlayaan waa wasiir ka tirsan xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka soo jeeda gobolka Awdal kasi oo si aad u taageeray burburka iyo kala tafaraaruqa jamhuuriyadda Soomaaliland hadaba maxaa sababay inuu fagaare isla soo taago wixii uurkiisa ku jiray isaga oo masuul qaran ah warbixinteenan ayaynu ku soo koobin waxa la magacaabay 14kii bishii shanaad 2023 Cabdi Cismaan Dhegaweyne oo ah wasiirka maalgashiga ee Soomaaliland waxana uu ka soo jeedaa gobolka Awdal gaar ahaan magaalada Buurame ee xarunta uu Cabdi Cismaan ayaa sagaashanaadkii sida taariikhdiisa ku cad soo bilaabay ganacsi ay gaar u leeyihiin qoyskiisu kaasi oo uu ka abuuray magaalada Buurame ee xarunta gobolkaasi 2010kii ayaana waxa uu u soo leexday dhinaca siyaasadda Cabdi Cismaan Dhegaweyne doorashadii 2012kii ka qabsoontay Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaana waxa uu kaga soo baxay gobolkiisa xildhibaan isaga oo ka sharaxna xisbiga talada Soomaaliland hayay ilaa iyo haddana haye ee kulmiye Cabdi Cismaan Dhegaweyne oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu igmaday inuu qabto wasiirka maalgashiga sanadkan aynu ku guda jirno ayaa madal meher oo ay ka reeban tahay in siyaasad lagaga hadlo waxa uu ku soo bandhigay arrimo fajaciya yaab geliyay shacabka Soomaaliland kuwaasi uu ku sheegayo magaca ay u ololeeyaan dadka qurbajooga ah ee Awdal State in ay ayaheeda ka tashato Laascaanood iyo bariga Soolna ay ka tashadeen ayuhooda oo waqtigan xaadirka ah ay ka tageen Soomaaliland wasiirkanna ayaa waxa uu ku gidqarsanayay saami qaybsiga oo waqtigan xaadirka ah ay saluu ka qabaan reer Buurame hase yeeshee arrintaasi kulankii ugu dambeeyey ee mas-uuliyiintii ugu badnayd ay ka qayb galaan oo Buurame ka dhacay ayaa lagu dhameeyay xukuumadda Soomaaliland waxa ay ballan qaaday inay wax ka bedeli doonto tabashada reer Awdal wasiirkan ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa waxa uu u hadlay si qallafsan oo mucaaradida ay ka muuqato waana mas-uul qaran oo u dhaxaya gudahaanba geyiga Soomaaliland bari iyo galbeed iyadoo aan loo baahnayn inuu deegaan kaliya isaga oo u hadlaya siyaabahan oo kale u gudbiyo aragtii uu aaminsan yahay amase wax uurkiisa ku jira xukuumadda Muuse Biixi ayaa waxay qorsheynaysaa duulaan ka dhana huwanta magaalada Laascaano marnabana meel ay ku sheegtay Laascaano inay Soomaaliland ka go'day oo ay aqoonsatay ma jirto hase yeeshee mas-uuliyiintan ayaa waxa ay muujinayaan in ay ka soo horjeedaan jiritaanka iyo midnimada dhulahaaneed ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ilo wareedyo kale ayaa waxa ay sheegayaan Mr. Dhegaweyne inuu xiriir hoose la leeyahay mucaaradka dibadda jooga ee ka soo horjeeda Jamhuuriyadda Soomaaliland ma aha markii ugu horreysay ee mas-uul ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi uu ka soo horjeesto midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliland anina waxa ay noqon kartaa haddii aan wax laga qaban aafo u horseeda Soomaaliland burbur iyo guuldarro isdaba joogtay.